بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ما بعد اللهم وفقنا لما تحب وترضى وجعل عملنا خالصا لوجهك يا أرحم الراحمين وحان هاي إن أن محاضرة دي حالي توان شيدي اي ايان رباينا نور قضب waxay ka kooban tahay qodobadu ka kooban yihiin siyaado a muxaadaradii ka dabageynayo iyo sixid qodobada qaarkood ansaxayo in sha اllahu tacaala qodobka koobaadi wax weeye aan jec ahay insha allahu taala inaan muxaadaradii ka daba geeyo xadiidkii muranka dhaliyay ee nabiga sal aly wsala baa lagu been abuurtay aa ihi ee ahaa ma lam yaxzan bimowti اcaalim xadiikaasi waxaan sheegnay kuna celcelinay labadii muxaadaroba inuu yay xadiid been abuurada waana sheegnay muaadaradii udambeysay xadiikaasi a ka khaldan waxaanse aanan ku darin an doonaya hadda inaan ku daro حديث كاسي وحا كتشرة هذو محمد بن سروين البلخي ووضع هاي الإمام أبو سعد السمعاني في كتابه الانتساب في كتابه الأنساب عليه لها مركو هاي كان كذابا وضعا أحاديث الدكية أو نبي كبير أو صلى الله عليه وسلم وحكى له أولي هي وضع أحاديث بواطيل على الثقات أحاديث باطلة وحكى كشرين أيّه علماء اللغة الكرسونية دوشا كساري شري مركز سيدا سند وسامين شري حديث كمركا سوق مجاهيل سنة كيس لور ميلود كاغو آن هي يا هدنا وحكوشي رانين كاسي كذاب كا

alfaad kala gedisana wuu ku yimid aharku atharkaas oo imaamu shaafici calii raxmat ullaahi uu leeyahay ruuxu hadduu gelinka hore uu suufiyada ku beero suufi noqdo duurku hadduu soo galo caqligu waaye axmaq buu noqonayaa atharkaasi waa ahar saxiixa isaguo hadal male muxaadaradan waan ku sheegay inuu saxiix sanad yani duruq dhowran waa ku soo arooray sanadkiisuna waa saxiix tafaasiil siyaada hadii loo baahdana waqtigeedan ka bixin doona lakiin hadda maqsuudku maaha aarka markaan sheegay waameeshan doonay inaan baraaruujiye walaalaha qaarkood waxay gu yidhaahdeen low nna rajulun yaan u ariyay low ana rajulun oo muxuu aha rajulan bay ahayd oo anada ismigeediiw rajulantu laakiin rajulun bu carabu kaaga dhacaybay dheheen oo muxuaha taasina waawaa arin u baahan inaan saxo قضب كحجة يوحوي أثر كلبات وليما مشافي عليه رحمة الله يسجن كسر جوري ورح ما لزم أحد الصوفية أربعين يوما فعاد عقله إليه أبدا روح أفرتم بري الصوفية ما لازم والله ما صعده أو عقل جيس أصلا نقض جيبة يعني عقل جيس نقول أثر كأسجأ أه كتب لو راسو جوري أو كم ibnu jawsi kitaabkiisa talbiisu ibliis iyo kutub kala soo guuriyey laakiin ma aanan helin aharkaas isaga oo musnad ah oo sida ka hore oo kale sanad leh sidaas daraaddeed cidii sanad u haysa waa jeclaan lahaa in shaa allahu tacaala inay ila soo wadaagaan muxuu ahaayey haddii aan sanad loo haynin in badan baa kutubta ay culimadu ku soo guuriyaan laakiin sida atharkaa hore oo kale haddaan sanad loo haynin culimadii soo guurisay ayagu way u isnaadinayaan imaamk imaamkaa yihi bay leeyihiin laakiin ilaa hadda sanad uma hayo mid saxa iyo mid aan saxhayn midna umahayo taana wax wey iyadana in sidaa loo ogaado inshaa allahu tacala cidii u haysana way noo faaideyn kartaa kheralaa idinsiiyo qodobka labaad ama sadex afraadi waxa weeye kitaabkii ee aan sheegnay xadiiskii hore ee من لم يحزن بموت العالم موضوعها موضوعها كتاب كالسنة كأسامي مركان شيغي ني إساقنا وحوي سبق اللسان عرب يعني وحوي الخلدي أما السنبرحة العظي ووحانو آخريني الفندو صح صحدا وحي أهيد القندو في ذكر علماء السمرقند القند في ذكر علماء السمرقند carabku markaa wuuu igaga dhacay alfandu baan u ariyay oo fa-ah ayaan u ariyay taana wayadana taiix baan insha allahu taala ula jeedaa ruux markuu ama mashuulsan yahay a waxjeedinayo way dhici kartaa in hadaani carabkiisu uu siduu rabay si aan ahayn inuu m udhigo itaa kadib iitaankaasi iyo siyaadaadka yarta kadib waaa doonayaa inaan laba kelimo iyagana aan hadalkayga aan ka daba tago kelimada koobaadii waxaweye waa laba kelima oo xoogaa sidaan ula jeeday si aan ahayn dadku ay uga dareen qaadeen limada kooaadi waxweye markii aan wadaadka aan e, ku lahaa magaalada muqdisho dadkay ka dhaxaysaa ee sheegashada aada gooni u sheeganayso iskadaa ee dadka aad ka sheemayso ayaa waxaan isticmaalay kelimada la yidhaahdo unukale kelimadaasaan isticmaalay waxoogaa markaa kelimadaasi dareenbay keentay baa laygu yihi oo la ii sheegay walaalaha qaar badanoo akhyaaroon asxaab nahay oo reer muqdisho ah cidii ugu horeysay oo masaladaasi baraarujisay o ugu tiriwaamawaoogaa soomaalida duruufta hada jirtaaay dareen keentaa wuxuu ahaa ilaa khera siiyashee maamad cabdidaahir oo ingiriiska joogasaaga soo wacay ama cod iisoo duubay kadibna odayaal iyo dad akhyaar ahoo reer muqdisho ah baa iyaguna iisheegay ina arintaasi waxoogaa dareen a dhalisay oo dareen dhalisaywaawee malaha dagaal soal mdia ka jiro oo ayay kelimadu ku dhexdhacday marka tiibay qeyb ka noqotaybaa layihi anuguna ulama jeedin sidaas socal mdiah iyo qabaaisha isku eryanysa iyo dadka isku maagayana

ayaa mmarbaa qaarooddadk ay ka dareen aada taa horo kale lamid maahayn laakiin iyadana waxa soo martay oo rag badan saaiibanahay iyaguna waoogaa ay ila wadageaaalimaydkudheheega odaygii anagoo xadrayn habeenbakii noo yimidoo m ah nala xadrey ayaa isagana kusheega aoda ree abr

a gacanta ku hayaa imrigeyaiskiwaaaaadaa mudada iyadaa ma jecli inaan umada soomaaliyeed wax soomaalinimada ka hoosayi hoosga dhacomajel qadaayadk aa inta badan ka hadlay ama baraarujiaa waa wayaal diin ahaa la qomaaada tariba marka ta insha lautaaala waamaldhaankaas waa dhaan ciid walba ka war hayso aada baad u mahadsantihiin meel walba joogtaanba jasaakum allahu khayran walaalaha dabadda igala soo xidhiidray kuwo wadan gudihiisa igala soo xidhiidray kuwa meelo badan ee mulaaxadaadka iisoo gudbiyey kuwa buxuustan ka qeyb qaatay dhammaantiin aad baad umahadsan tihiin jasaakum allahu khayran wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu